بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حقيقتي مانتو مالين تلوات عيد الأضحى عيد عرفة وحمرك كواد وهم بلينا يا شعبك الصومالي مالك السوء الجوكتين عيد وناكسن إلهي إنه نوغديغو مدبر واقله قول له هرمر له دور شبن سي عدالة وهفنان له ونوغو دمايو سنة كان سنة كي سنة أنه عافمات قبنو إلهينا كلنسيو marka labaad waxaan rabaa halkan inaan mahad uga soo jeediyo mahadaasoo aad iyo aad u ballaaran guddigii dib u heshiisiinta arrimaha gado oo ugu horeeyo wasiir Caadle oo ku xigo wasiir Nuunow oo ku xigo wasiir Dhabancad oo ku sii xigo wasiir Aadan Qoryooley iyo la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha advisor Jaamac runtii shaqada aan idin idmaday maanta farxad ayay nagelinaysaa aniga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed sababtoo ah si wanaagsan oo hufan oo wadaninimo ah oo walaalnimo ah oo saaxiibnimo ah oo ehelnimo ayaad u soo dhameyseen howlahaas oo dhan waxa ka muuqato warbixinadiina inay hawshii sidii Allah subhanahu wa ta'ala aan ka baryeynay ay noogu soo gabagabowdo runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan uga xaqiijinayaa in qodobkan ahaa arrimaha gado oo kamid ahaa qodobadii caqabadaha waaweyn ku ahaa heshiiskii 17 September maantay waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka qiranayaa in guddigan ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo wax la qabto waxa ugu wanaagsan qofkii ka shaqeeyo islaax bayna naas ay soo gabagabeeyeen oo maanta ay harsan tahay kaliya in aniga iyo madaxweyne أحمد إسلام أحمد دوبي ووريكتو كسو صارو مامولك دقمدا قربهري أو هذا ورقديه سمرنا واللي هو رجين دونو أنا مدحوينها وجود بين دونو أنت كلي أيا أهرسن أنت يسوي ديان جود ديان أو تلبحين تودي كو أدنيد أرمها السعودالك أمنيجا مشاريع ذا هدان هل وكرستاجو وحن شعبك الصومالي وش يا هر إيهابين هرتو ذا كلا ياهي سعودالك ومهم موادن كحق يقولي هاي إنه مال كستو كسفره مال كستو وصفره ذلك جوديز موادن كسومالي هذه مشرحة وحق لي هاي إلا دور حقوق ديسة موادن ما إلا دور فكر كيسة إن وحق لي هاي مقالة الربع إنه كسفره مقالة كلن أوتجو وحن فريا هي أدها سعودالك وحن فريا هي أدها أمنية بوليسك iyo niisa warar badan baa soo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyay meel kala duwan laga celiyay uma dul qaadan dooni qoftii ku soo baxdo falkaasna talaabo sharci ayaan ka qaadayaa qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport hadii soo gaartana shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo talaabo waafaqsan arintaas ayaan ka qaadayaa diyaaradaha socdaalka diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho قربهري تجيس ديار اللي جمع علين كرو قربهري كبحيسو كسماية تجيس يميت كسماية كتجيسو قربهري تجيس يميت كسماية كسو بحيسو حمري مانيس ضمان وحق دستوري عد إسهرتاي كرتن ولان هي أد الدولمات كوحان أشيغيا أو فريا عدي لاتمادو أما إذين لا هرتمادو أريما كسابسن أريما قلق الجلينيو ستوسا يقول شيء ست الله بعد أن وقعدو waxaan rabaa kala halkan inaan idin kaga sheego si howlahan guddiga dib u heshiisiinta arrimaha gado ay noo soo dhameystireen aan dabagal ugu sameeyno waxaan ka codsanayaa guddiga in ay kor joogteeyaan inay dabagal ku sameeyaan waxyaabihii ay noo soo qabteen anigana waxaan kala shaqeynayaa hawshaas sida hufan oo walaaltinimada leh oo saaxiibtinimada leh oo ehelnimada leh sidii ugu gudan lahaayeen oo ugu dhaqsiyaha badan amniga garbaharey xaqiiqdii aniga waa ka horeeyay tiimka dib u heshiisiinta arrimaha gado ee wasiirada afarta dowlad goboleed ka socda waa soo arkay gado waa meel amnigeeda la isku haleyn karo waa meel ay joogaan dad wanaagsan oo saliim ah diyaarna u ah in doorasho lagu qabto meeshooda sidaa darteed waxaan kala shaqeyn doonaa
dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe sidii amnigaas xilliga doorashada gacan weyn looga geysan lahaa haddii aan lahayd ciidamada amniga qaranka hadday ahaan lahayd ciidamada Amisom ee booliiska ah kulli way naga go'an tahay arintaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u fulinaynaa maantay waxaan halkan hortiina ka cadeynayaa shacabka Soomaaliyeed oo arintii gado waa noo soo gabagabowday alxamdulillaah waxaan sugnaa waa magacaabidii iyo dhamaystirkii iyo dekreetadii aniga iyo walaalkay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland oo aan saxiixno waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo odayaasha dhaqanka wasiirada xildhibaanada senatorada dhammaan ka soo jeedo Jubbaland waa mahadsantihiin waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan oo wadaninimada ah oo aad noola shaqayseen aniga iyo guddiga dib u heshiisiinta arrimaha gado insha Allah waa guuleysanaynaa waa najaxaynaa doorashadana waa horteynay taala insha Allah si wada jir ayaan shacabka Soomaaliyeedna uga codsanayaa inaan si wada jir wax uga qabano mashaariicda ayay walaalahay ka dhawaajeen ku saabsan gado guud ahaan iyo Garbaharey ka ra'iisul wasaare ahaan xafiiskayga oo ah hay'adda fulinta dalka ugu sareyso waxaan diyaar u ahay inaan wasiiradayda isbuucan oo sabtiga bilaabanayo aan faro inay tagaan waxna u qabtaan hadday ahaan leedahay xaaladaha nolosha ee bini'aadanimada iyo xaaladaha horumarinta ay sida ay ka dhawaajiyeen warbixintiina ay ku lifaaqeen guddiga dib u heshiisiinta waana idinka aqbalay waadna mahadsantihiin waana idin soo dhaweynayaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan noo xirmay jabtarkii gado issue waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga faa'iideysto oo aan shacabka Soomaaliyeed warbixin ka siiyo arrimaha Somaliland meel fiican ayay ii marayaan wada tashiyo ayaan wadaa waa ku guda jiraa madasha wada tashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aniga ayay mas'uuliyadeeda isaartay sida ku cad September 17 February iyo 27 May anigoo la tashanayo gudoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku xigeen Mahdi wada hadal ayaan noo socdo qulubtiina khayr u sheega arinta saddexaad oo rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa ducadiina waana soo gaartay insha Allah saan hore idinku sheegay maanta waan ku celinayaa xildhibaan uma socdi senator uma socdi madaxweynenimo uma socdi sababtoo waa dartiin ayaan u tanaasulay haddaanan u tanaasulin doorasho xalaal oo cadaalad ah ma qabanay saa darteed waxaan rabaa inaan meel uga soo wada horjeysano qof kasta oo isku dayo inay caqabad ku noqoto ama shaki ay geliso howlaha wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed aan u wadno waxaan leeyahay siyaasiyiinta kubadda waxay jirtaa dowlad goboleedyadii magaalada inaad noo faaruqaysaan ayaan rajeynayaa gobolada aadaan doorashadii waa bilaabatay haddii ahaan lahayd aqalka hoose haddii ahaan lahayd aqalka sare iyo tii madaxweynaha October aan arki doono haddii Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna siiyo marka waxaan idin leeyahay gobolada hala aado hala shaqo tago yaa la isku mashquulin aad ayaad mahadsantiin wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh